وحنو عمباريننا وكسو هرتيدنا دواغا وكل ما قاعد بعيد عن كديقلي تام قرأت تام قرأت عليه وحكو عدالي عن كديقلي isagoo ummadiisi garaadka guud u ahaa intuu yimi kaga dhex dhawaaqay dagaalama garaad jaamac garaad ismaaciilna wadadii jannada iyo tii horumarka iyo tii deganaanshiyaha iyo tii nolosha iyo horumarka dhulbahante ayuu ilaahay waafajiyay adna tii qalloocnayd iyo wada dhuxuleed dib ilaahay ku mariyay waxaad ka heshaabaad leedahay waxaanu kaga hadlaynaa arrinta maanta ka aroosan laascaanood arrinta marka hore horta waa ka ducaysanaynaa waxaanu leenahay allahuma inaa nasalka amn waliimaan allahuma inaa nasalka amn waliimaan waxaanu aada iyo aada iyo aada uga xumaanay madax dhaqameedyo dagaal ku baaqaya bergi hore ninka marka la caleemsaarayo qoraal la dhigi jiro loodhan jir ku joogso qoriga waa calaamad nabadeed ayay astaan u ahayd madax dhaqameed oo dhan ninka madax dhaqameedku waa nin ka shaqeeya waa inuu ka shaqeeya nabad waa inuu ka shaqeeya walaalnimo waa inuu ka shaqeeya haddii eebba xugmayo dadkood nabad ah oo walaalo ah oo isku diina oo isku mowqif ah oo ehel iyo qaraaba ninka soo intayada halkaa fadhinaa aan dhulbahanta soo gelayni ma jiraan u malaynaya yaa abtigay bay dhaleen awoogay bay dhaleen walaalkay baa ka qaba inta jeer waxaan ahay dadka ugu foge ma garanaysaa la tiriya la yidhaaha dhulbahanta waxba isumaa war maanta waxaanu leenahay ha la joojiyo colaadda war nabad ha lagu soo dabaalo war dadkaa laascaanood ka qaxaya guryahooda ha lagu soo celiyo war wixii dhintay allah u naxariisto waxaan doonaynaa halkan inaanu waxaanu joognaa gobolkii togdheer caasimadii burco waxaanu doonaya inaanu baaq nabadeed uga dirna halkan dagaal ka socda gobolka sool iyo nawaaxigeeda horta marka u horeysa waxaan leenaa ilaahay ay naga joojiyo colaadda waanu u ducaynaynaa colaad wiil kuma dhasho wiil baa ku dhinta waxaase aanu imanka aanu la yaabannahay madax dhaqameedkii dhammaa ee gobolka sool garaadadoodii oo raggii somalilan lixdankii markii in somalilan ay gumaysiga laga kicinayeyna joogay awooyadood joogeen koob iyo sagaashankii burcana awooyadood iyo adeeradood joogeen ee garaadada ahaa ee gobolkan somalilan dee miisaanka culus ku lahaa somalilan waa sool soolna waa somalilan anagu ma arko wax difrensa u dhexeeya in maanta ay somalilan intay dhinac soo mariyeen iska xigtaystaan ay yidhahdaan anagu somalilan mamadi waxba nalooma ogolin arrintaasi waxaan u yara aragnaa inay mudarro tahay waxaa kale aanu u aragnaa dhaqankii dhammaa ee gobolka sool intay isku yimaadeen inay maanta dagaal iclaamiyaan waxaan u aragnaa arrin aan meesha leegayn lagamana filayn somalilanna kamay filayn dhaqanka waa dabakhtiiyo dabshido maaha qofka dhaqanka ah marka waxaan u leenahay halkaa dhaqanka nimanka garaadada ee 12 casho la sugayey ee haddana magaaladii nabadeyn waayey ee dagaal maanta ku kiciyey waa il maadiriyaal halkaa ka daaya dagaalka halkan waxaanu isugu nimi salaadiin iyo cuqaal iyo waxgarad iyo xildhibaano ka kooban gobollada somalilan intooda badan waxaanu u nimi inaanu ku baaqno nabad waayo nabad wax lagu doorsada ma jiraan sidaa odayaashii iga horreeyaba ay ka dhawaajiyeen habeenna caqligayga iyo cindigayga midna may soo gelin intaas oo garaad oo ama suldaan ama garaad ama waxgarada oo reer ka soo jeeda inay ku baaqaan colaad iyo dagaal inay ku baaqaan dee waxaa la yidhi geela duqdiisa durdurisay aarankiisana maxaad mooddaa anigu maanta shakhsiyan markan idhaahdo ee aan ka warramo wallaahi waxaan lahaa maanta baariis bay u dhigantaa laascaanood maanta laascaanood waxay u dhigmaysay baariis caasimaddii faransiiska la odhan jiray shalayna waynu ogeyn siday ahayd maanta in raggii waxaasoo arkay yidhaahdaan xabaalo wadareed ha noqoto oo xabaala haysu rogta laascaanood waa mid subxaan allah balaada dhegaystanimayo xabaalo wadareed aynu ka dhigno maanta laascaanood oo taa maanta taagan aynu aragno ah yacnii waxa weeye inaan waa wax mid subxaan alleh waxaa aada iyo aada mushkilad u ah oo dhibaato u ah sidaa laga dhawaajiyey ninku markuu madax dhaqameed yahay ee uu duub xidhan yahay
نبات بعد الله على مساري أولاد يدي لهم على على مسارين آد يا آد بانو بحون لي يسمدو قرددو إن الدقال إعلاميان آن كوي دي قودة ها أيانو نهي وحي قرن وايان إن هنقا ويديان وانو كواتشنو وكم وافضونو أيام هاي حق لي سقولي هاي إن دقال الإعلاميو وهو كب حسن ددني ماذا يا شريعة إسلامك يمحو هاي مسؤولية دمحو هاي ماذا على حقيبك أنت مو حكب حسن على هذا المركب وحكت المامو سومالدو والله شغل وحي رجع قوشيسو وان لبد سقال قطب على دولي هاي أو لب أه يعني دوني أنا تعبتو وباقي كترتا ولا ليال أولاده وحي لاده عرض لعام بيلاده وعود لعام بيلاده وعانا لعام بيلاده وعافماد لعام بيلاده وعبادة لعام بيلاده وعبسي بيلاده وعيب الدنيا يلاده وعلى إلهي بيلاده وعذاب آخر يلاده ودب سقال كابا إيضالي وحن بال مغلي تلا دم منافق صدي من من بالك جبته دب كاب ما أنت وحويان إلهي وحيد هو يديننا سبحانه وتعالى وحيد نطي عراضة كل نطي ما أنت صول كسعوتا الله ونحرسته وحي كلها وعمينا الله وبرك الله وحن مغلي تلا النبي عليه الصلاة والسلام على فدة النائمة فدنا ويهر دابا النبي صلى الله عليه وسلم فدنا النبي عليه الصلاة والسلام وانا عذري عند فدنا كعبد سنة عبد الله كسود كتاب النبي يقول صلى الله عليه وسلم سيدا لا تجد فدنا فدنا عند كغيب عند كستور كغيب غلط فدنا ما أنت كسعوت الصول يدي ما شذا كسعوتة يقح كسعوتة يدي ما تذا كسعوتة عند كستور كغيب غلط أما جراد النغوة أما جرج عصاه النغوة أما منافق النغوة روح الأولاد هاي ور فدنا إلهي كعب صوب فدنا شوشية دولة دلوا روح الأولاد هاي إلى الشعب جاي ضوط له أو صبرته أو حويان أي نبات هذا وحويان ما أنت كصعته وحويان يقول كصول كصعته إلى حكومة دوات كيس يارته أو إذا ماذا كسرته وحويان قبل كسرته أو شعب جاد أو تلو أي نوسو تدنا حكومة دت كأرجع صدى في الندى ده ماذا كرني عليا لو حلو لنا هاي إلهي كعب صدى أو إلهي كبقى أو في الندى عيسان يا نبات هذا ما أنت أورت دين إن أي مدة سومالي لن يشعب جاد القران war ilaahay ka cabsada baan u yeegana leedahay odayaasha ugaasiyada iyo salaadinta iyo ismada halkan isugu yimid waxay ka hadlayaan baaq nabadeed oo ku wajahan gobolka sool anaka sunban kala midahay markii hore waxaan tacsiinayaa dadkii meesha ku dhintay ilaahay uu naxariisto reer Soomaaliyana samiriye ma ilaahay ka siiyo ilaahay dagaalka iyo culada ay naga qaboojiyo waxaan halkan fariin u marinayaa inta nabada jacel ee gobolka sool joogta iyo inta dibka wada gobolka sool joogta waxaan taageeraya oo hanbaliyeynaya inta nabada jacel ee u horeeyo garaad jaamac garaad ismaaciil waxaan leeyahay sidii uu ilaahay yiri u shaqeeya ee diinta islaamka ina farisi ayaa u shaqeynaysaan nabadu waa halbowlaheena waanu idinku garab taaganahay inta samaha jacel baanu garab taaganahay hadii aanu nahay isimada Soomaaliland iyo ku tagdheerba waxaanu cambaareynaynaa oo ka soo horjeednaa dhawaaqa oo kula magacbacay gacan ku dhiigle jaamac garaad cali wuxuu ku cadaaday gacan ku dhiigle isagoo ummadiisii garaadka guud u ahaa intuu yimi kaga dhex dhawaaqay dagaalama ilaahay maalinta qiyaamaha qof kasta oo dagaal islaam rida mid kasta dilka uu geysto mid la mida buu leeyahay waad ogtihiin qaabiil iyo haabiil dilkii ka dhexdhacay ayuu gacan ku dhiglaha kii noqday ilaa hadda cidii dil geysata barkiisa leeyahay mid kasta oo dil islaam bilaabaana inta uu socdo gacan ku dhiglihii geysta wuxuu geysto ayuu isla mid leegleeyay ciidanka wuxuu lagu nusaaminaa waxaan leeyahay dadku laba waduu raacaya oo waraadiya oon midna mid uu wacan in wadaagtimin
garaad jaamac garaad ismaaciilna wadadii jannada iyo tii horumarka iyo tii deganaanshiyaha iyo tii nolosha iyo horumarka dhulbahante ayuu ilaahay waafajiyey adna tii qalloocnayd iyo wada dhuxuleed dib u ilaahay ku mariyey waxaad ka heshaabaad leedahay.